weerarkii xamaas oktoobar toddobadeedii ay ku qaaday koonfurta israa'iil waxaa shakilaanah in taariikhda ay soo xusuusin doonto jiilasha soo socda dhimashada yuhuudda ayaa hadda kor u dhaafaysa kun iyo labo boqol iyo wadartood halka maxaabiista xamaas ay qabsadeen oo dhanka magaalada khaza ay la galeen ayaa ku dhow boqol qof israa'iiliyiinta laf ahaantooda waxay garwaaqsan yihiin guushii xamaas ay gaartay inay tahay dharbaxyo ku dhacday dowladnimadooda middaasi uu soo gaartay konton sano kadib taasina waxay keentay su'aalo muhiim ah in netanyahu dowladdiisi ay ka badbaadi doonto burbur xukuumadda uu hogaaminaya netanyahu ayaa hadda dhexdooda waxaa ka bilowday is-eedeyn ku aadan dayaca dhanka amniga ah oo ay muujinayaan laamaha amniga waxaa laga yaabaa is-eedeyntaasi inay qaadato bilo haddaysanba qaadan sannado dhanka kale waxaa jira hadalheen aad u weyn oo ku aadan netanyahu xertiisa oo ay kaga tashanayaan guuldarooyinka xagga sirdoonka sababtoo ah waxaa soo ifbaxday oo iska caddaatay in kooxda xamaas ay qiyaameeyeen ama ay ka caqli badiyeen cutubka caanka ah israa'iil ee lagu magacaabo cutubka sideed kun iyo laba boqol ama yunit tocutubkan waa una ka tirsan sirdoonka israa'iil ee dhanka ciidanka difaaca ama gaashaandhigga waa kuwo howlgalo qarsoodi ah fuliya gaar ahaan ururinta xogta eo inay kala furfuraan kooxaha ka dhanka a yuhuudda cutubkan ayaa sidaasi oo kale yuhuudda u qaabilsan inay ka hortagaan weerarada israa'eil looga soo qaado ddhanka internetka cutubkan sirdoonka ayaa sidaasi oo kale lagu magacaabaa shabaak ama shimbeed isra'iil ayaa hadda ku eedeynaysa cutubkan inay ka hortegi kartay ama ay wax uun ay ka ogaan kareen waxay xamaas ay damacsanaayeen sida hadda soo shacbaxday yuhuudda bilihii ugu dambeeyey qaar ka mid a cutubyadooda ciidanka ayaa isaga guuray xadka khaza iyaga oo diiradda saarayay dhanka daanta galbeed si ay u sugaan ammaanka muwaadiniintooda daanta galbeed ku nool halkaasi oo cabsi xooggan ay ka jirtay bishii sebteembar ee na soo dhaaftay laba iyo labaatan guuto oo ciidanka israa'iil ah ayaa isku fidiyey gobollada kale ee yuhuudda haysato magaalada kazana waxaa looga tagay laba cutub oo keliya tusaale magaalada hebron lix boqol ilaa iyo siddeed boqol ee askari ayaa si joogto oo u ilaalaynayay deegaanada yuhuudda ay degan yihiin ee daanta galbeed ku taal halka saddex guuto oo ciidanka yuhuudda ka mid a ay ilaalo ka hayaan qabriga nebi yuusuf ee nablis ku yaala iyo qabriga raxiil hooyada nebi yuusuf dhashay ee beytlaxem ku yaala qabrigan ayaa sidaasi oo kale lagu magacaabaa masjid bilaal ama bilaal ibnurabaax waana goob ciidanka israa'iil qalcad ahaan ay kaga ilaaliyaan magaalada beytlaxam dadka aadka u falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in kooxda xamaas ay ka faa'iidaysatay toddobaadkii hore ayna soo dhaafay guutooyin badan oo la rabay in ilaalo ay ka hayaan kasa ayaa loo diray ilaalinta muwaadiniinta yuhuudda ee isugu imaanaya magaalada huwaara halkaasi oo dadka yuhuudda ay ku sameynayeen waxaa loo yaqaana bokrom ama banaanbixii rabshadaha oo ay ku xusaan dhibaatada yuhuudda loogu geystay ruushka bilowgii qarnigii sagaal iyo tobanaad halkaas ayaa kooxda xamaas waxaa ugu soo baxday ishaare ah in israa'iil ciidankeeda ay ku waleemaysan karaan haddii qidadii ay dejiyaan ay u toosto rabbina uu la garabgalo maxaa yeela guusha alleh ciddii uu doono ayuu siiyaa haddii asbaabta guusha lagu gaari karo ay la yimaadaan kooxdaasi ti oo ay jirtay ayaa haddana xamaas waxay fursad u heshay toddobada oktoobar inay ku gaadaan yuhuudda iyagoo u dabaaldegaya waxa loo yaqaan simshaa towra welibana xamaas waxay istusiyeen ciidanka yuhuudda guutooyinkooda badankooda inaysan ka agdhoweyn kaza isla arrintaasi laf ahaanteeda ayaa u muuqanaysa in xamaas ay qiyaameeyeen sirdoonka yuhuudda oo dhan iyago oo farta ugu fiiqay daanta galbeed oo balaayo ka yeeri doonta weerarkii kadib netanyahu xertiisa waxay la kala baxeen buugciyaareedkoodii ama warqaddii shaxda iyagoo eedda dusha kaga tuuray sirdoonkoodii iyo laamaha ammaanka ee kala duwan buugciyaareedka netanyahu xertiisa ee akhristaan waxaa beyjij ka mid a ku qoran eedaynta xamaas xisbullah iyo iiraan iyo guud ahaan falastiiniyiinta beij ka mid a shaxdooda waxaa ku qoran eedeynta garsoorka maxkamadda sare e israa'iil saxaafadda taliyaha ciidanka xoogga yuhuudda wasiirkooda gaashaandhigga iyo kuwa ka soo horjeeda garabka badix iga qormaanta netanyahu inta la socota waxay buufin doonaan ama ay kicin doonaan suntooda si ay u ilaashadaan kuraastooda awoodda waa xilli hore hadda in la ogaado in arrintaasi ay ku guulaysan doonaan iyo in kale kadib cadeymihii kooxda xamaas ay ku baahiyeen bartooda sida ay wax u dilayeen waxaa cirka isku sii shareeray carada dadka shacabka israa'iil ay u qabaan xukuumaddooda wasiirka amniga israa'il ietimar bengafiir ayaa isagoo uu suhuufinaya wuxuu ka soo muuqday masraxa lagu magacaabo qowda maqashi wuxuu ku baaqay in xamaas gebi ahaanba la burburiyo isagoo isku dayayaa in fashilka uu ka leexiyo xukuumadda uu ka tirsan yahay